هلو إبروانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواء ده عشر كيانا مانتا مركا عشر كان وضو نوحوا انجليش بيسيك او فضوط مركا مركا نو اريد افرس كودان برانينا مركا نو سو مركا بريهان دو حان وضينا دولا ايراهو اريد فضوط انجليش كسيدو لو اخريو يمعنو هذا سو مركا ان هاي فريكوانس وورد ليستي غوانو ليستي غينا مركا وبنان دونا دولا ايراهو سو مركا ان marka maant marka ereydan akhriyayno maanta waxa waaye da oo qof kasta yaqaano da markino article waaye be ahansho of an markino of the door lahaanshe naqan kartaa taas markino an iyo to markino marka u socoto where you going to xagee u socotaa to ama marka waxaad warqad diraysid oo kale to so marka hawaye a marka a in gudaha half in half it you for not hawaye a marka let's kugu hore english ku a in gudaha half laansho ama waxa haysatid it iyada wala marka no animal isku dhanay magacyaal u tahay you adiga for hawaye mar sabab ay naqataa mar waxa marka no isticmaalkeeda ku xiran tahay for not hawaye did mo marko waxa waaye that or a cast us on with do as he we that marko waxa waaye tilmaan waaye no that man that girl gabadhaas on waxa waa waxa wax dul saaro on the table with marka wax la jirtid I'm with my father abi ala sala do waxa way samaynta and as many how I see that as good as it he asaga way we anaga way marka this at they but from by will this waxa way kaneti waxa uu ku hawsiyal this ban qalinkan at waxa waaye markino position waaye no at the door albaabka agtiisa they iyaga waaye but laakiin waaye from markino and from meel ka bilaaw ilaa meel kale markino from here to there by markino marka aad wax qortid who did this yaa waxaan sameeyey markino by me will waxaa loo isticmaalaa future-kan oo I will do it ama waa future marking oo wuxuu yahay auxiliary verb so or his say go she so all or waxa waa ama laa waxa waa ama his wuxuu leeyahay inuu his shoes kabiisa say waxa dhahaysid waa I say dhihid waa hadalka marking dhihid not hadal dhihid go waxa waa tagis ama socod oo markino go to school school ah markino saas waa she iyada so markino en soo badan loo isticmaalaa markino so hot markii la dhaho aad ay kulushay naqane en marka so all dhammaan about if one my know there which many about to come many marka wax soo dhawiin amal markano about to come wax soo dhawiin markano about if hadii waaye one hal waaye ko ama hal my waxaad leedahay waayno my book buugeega no marka waxaa taqaan waayno I know that waa kasaawa there waxa waa halkaas position which waxa waaye kaas markano walaxda markino which so can waxa waaye waxa awoodo markino I can do it get waxa waa helis I get my mark bundadeeda waa helay her iyada waa no I talk to her waa la hadlay waa iyada talk to her waa la hadlay iyada so marka waxa dhan waa fudud yihiin marka cashada aan wadeyno berihan waxa waaye basha kan waaye marka akhriska marka
إذن كالكا عيدونا إرها ماي نو ذير ويش كان جت ها سو عشر كينا مانتو أنا جنتاس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.